magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaaran ku yeeshay qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamayay jagada madaxweyne ku xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo shaaca ka qaaday inay u tanaasuleen musharaxa Axmed Muumin Seed. Waxaanay siyaasiyiintani Axmed Muumin Seed ku tilmaameen siyaasi dhaqaale iyo waqti badanba geliyay xisbiga wadani, sidaa darteedna ay codka ugu hiilinayaan waa sida ay hadalka u dhigeene. Bishan horraanteedii ayaa ahayd markii aan shaaciyey anigoo markaa taageerayaal fara badan iyo dadka beelahan ka soo jeeda galbeedka, gaar ahaan beelaha Bahbar Cali, ay ugu dhigsi geliyeen mar saddexaad inaan shaaciyo maadaama uu soo dhawaaday waqtigii doorashooyinka ama ka shirkii golaha dhexe xisbiga. Muddo yar kadib waxaa igu soo kordhay cadaadis ka yimid guurtida gedabuursiga oo ku dabaqaysa xeerkii soo jireenka ahaa oo iga codsaday in xagga cadaaladda iyo xeerkaba aan tixgeliyo, taasoo ku salaysan saddex beelood oo gedabuurs ka kooban yahay in ay laba beelood soo mareen xilka qabashada Soomaaliland tan iyo intii ay jirtay Soomaaliland, beelahaasoo ah Makaahiil, Maxad Cabse iyo Habar Cafaan. Maanta maadaama nin maalintii ururka la aasaasay ilaa maanta u soo taagnaa xisbiga Wadani uu jiro oo ka soo jeeda beesha Habar Cafaan, waxaa cadaadis ay ugu saareen taageerayaasheedii guurtidii beeshaydu inaan ninkaa uga tanaasulo. Waanan aqbalay, waxaanan uga tanaasulay mudane Axmed Muumin Seed ayaan uga tanaasulay hankaygii ahaa inaan isku sharaxo xilka madaxweyne ku xigeenka. Warar maad aragtay ay kutiri kuteerna ayaa suuqa la geliya. Axmed Muumin baa tanaasulay iyo cid buu tanaasulay. Axmed Muumin mana tanaasulayo, annaga u tanaasulay. Waana ninka xaqa u leh xisbigan Wadani ee soo aasaasay ee soo dhisay, anigoo wata koox xoog leh oo isbahaysiga. Haddana waxaan qadariyey ninkaasi qiimihii uu ku lahaa xisbiga, muddadii dheereed uu xisbiga usoo dagaalamayey. Arrimaha aan u qadarinaya yaan uga tanaasulay, rag badan oo kalena way uga tanaasuleen. Waxaanan rajaynayaa doorashadu inay fair play noqoto, maaha wax anaa badan iyo anaa yar iyo anaa gidiishay iyo waxaas maaha. Waa rag tola oo ilmaadeera ragga oo isku gobola ragga tartamayahay, ha u tartamaan si aynan xanaf aan lahayn. Cidda u codaynaysana inkastaba xor buu u yahay codkiisa cidduu siinayo. Loolankii ugu adkaa ee loogu jira jagada musharaxnimada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xisbigaasi si weyn hadda uga dhex socota. Waxaanay arrintaasi ku soo beegmaysaa xilli guddoomiyaha xisbigaasi uu isagu hore u bannaystay jagada musharaxnimada madaxweyne, Batri Koosaar Maxamuud, Telefishanka Caalamiga Star, Hargeysa.